ولو ولو سياسه كو شيغ ان كو شقين انغه محكمه ولو انغه وحا ممنوعني وحيابي ميجلس كو عينه سو ممنوع اني ما دام جوت سوشيال ميديا هاي وحا ممنوعي جيمك عيد اها توكسيك دلينيرده اي دو يوروب اي يوروب اي امريكان اي توكسنين ددك وخي توكسي وخي وا ممنوعي وحان لا هل ددك لا قالها بخينه ان كو دحاي ولاليالو الهي كبقى وحان والدي كو عذابي لعك ها بخينه ما فهمت marka madama albaab soo xirnay ee qofka hadda la joogto iska caay taa meel iska ooya anuu iga maseersan yahay deenaag maseersan waa la yaqaan maseertira la siiyaa ma fahamtay nin maseersan moogta sida waxa la sameeyaa taqaan marka waana u sheegto waa la ii sheegay inaad ku tiri daahil ka maseersan taa laakiin walaal waxaan ka xusaa dadka soo kalento hadii dhe uu kugu xad gudbaa hadda waxaan ku xiri karaa hadal fiisa ka dhamaanay weeji hortiin uu kuma qlay in kale aadan ma maqla qadka yarada ay fikalay 100% maqla piri lawyer ba leedahay american citizen ba tahay mugu baahnid waxa soo kale la sheekaysato ama ay ku arko qofka ixtiraam ku lahaday hadal xun ku lahaa lawyer ka u hayr gareeso u dir videoyisa bas isaga krisku siiga sa qaaday wixii oo arintaas ku qasbaysa maxkamaddu kor sheegay ma fahmin ina waxa ku sheego oo insult ku insult gareeyo ya isaga jawaab marka adiga waxa soo kale macallin sheekh dhamaayo meesha tahay share aan u sameeyin hala sheekaysan dadka way yasne qof aan yasna haadi ku geeyna oo lawyer fiisaad duu u sheego yaa ka bixina TTH lawyer markaa maya ana waxa iska ma hadlaa Allah kariya sida yurbo kala free ma ahane dadka la yaso share aan u sameeyin qof la yaso maxaad ku geeyna adaa waxa ay tiri dadka sheer aad hoos u soo adeeyo sheer ma soo iska fadhiiso soo ya dabada ka gashaa la tuuraya iyo madaxweynaha door hal tuuraa la tuuraa la tuuraa waa kana waa dibkaan ay yimid lagu qaato maya ha horta waxaan rabaa inaan idin sheego horta aniga daahiro ninkaas leeyahay gariiqaan iyo adiga laba qof oo ilmo adeeraa tihiin oo habar gidir islaah anigana idinma kale ay xanaay qof walba waxaan ku aqaanan ka sheegaya qof labadiina xiga malahan marka aniga hadii aan qolkaaga ku arkay qol dadka muslimiinta ah lagu caawiyo oo aan qabyaalad ahaan qof loo caawinayn oo qof walba muslim lagu caawinayo aniga shuhuudka ah marka cid iigu caroon karta maxaa qolkaas u joogtaa qofkaas isku dhacsanahay waxaas oo gal waa aqli maan gaabnimo ah qof xor aan ahay qolka rabaatay kara wixii aan u arko inay khayr tahayna inaan ka qayb galo qof iga hor istaagi karo iga maanici karo malaha maadaama daahiro aan kugu arkay qof muxsin inaad tahay dadka muslimiinta qolkaaga lagu caawiyo kumaan kuna door lagu aruuriyo habeen kasta marka dadka adiga kaa maseersan ama dadka adiga arintaas aan kugu taageersanayn in ay maaragtay anigii ay aflagaadeeyaan horta aniga qof haduu qof wax ka sheeg wax dhibaato migdhiin ila ma ahan laakiin waxaan rabi inaan u sheego qofka muslimka ah waxa fiican hadii qofku dulmiyo xataa inaa iska cafisid xadiiskii caamka ahaa waxa weeyaan maaragtay aayad quraan ilaahay wuxuu ku leeyahay allah subxaanahu wa tacaala markuu qof xumaan kugu sameeyo wanaaga lagu bedelaa ka annahu waliyu xabiib waxaan noqonaysin dadku isugu dhow marka aniga waxaan rabay ninkaas gariiqaan maadaama aqoon aan u lahayn isagana aqoon ii lahayn in aan fursad u siiyo inaan dhaho niyahow habeen dhaweed muuqaalo aad soo duubtaa isoo gaaray oo aa iflagaadeynaysid ilaahay dartiisaana kugu cafiyey xaramka ilaahaana anoo jooga baan kaaga soo duceeyey haddana waxba kuma haysto laakiin hadda kadib arrimahaas ka digtoonow qofkana lama dulmiyo wax lagama sheego aniga arintan aan qolka daahir aan u joogo daahirna mushaar uguma siiyo allah subxaanahu wa tacaala uu ogyahay qof aan wax uga rabo ma lahan 7 sano ka badanaa macalin jaamacadeed ahay oo aan sacuudiga jooga xataa waxaan u sheegay sacuudiga mas-uuliyiinta ugu sarreysa diblomaasiyiinta ah oo waa habeer gidro saleebaana oo adeerkiis ah saaxiibo rasmi ahna waa isnaqaana personally ugaaska beesha saleebaan walaalkiisa inta joogo asagana nin yaa waxay dadkaas oo dhan waa yaqaanaan qofka ah iga soo wareysa iyo karakterkayga marka niyo hay ugu xad gudbin qoon ima lihid arintaasna ma aragtay marka la soo laaban marka haduu qaato waanadaas de waa okay haduu qofka qaadan waayana waxaan xasuusiyay in aan american citizen ahay xuquuqna ay jirto qofka binaadanka wuxuu isku qald dadkan wuxuu isku qaldaan freedom of speech xuquuqda
qofka mareekanka ah awood wuxuu u leeyahay inuu wuxuu rabo uu ka hadlo, laakiinse qof kale ma dulmin karo, character assassination ma samayn karo, iyo waxa la dhaho cyber bullying. Dadka waxaysan ka warqabinaa knowledge-ka haysan in crime uu yahay internetka inay leeyihiin shuruuc cusub oo dastuurka Mareykanka lagu daray oo la dhaho cyber crimes, dambiyada ka dhaca internetka iyo social media. Haddii qofka sawiradiisa iyo muuqaaladiisa aad soo qaadatid, wuxuusan ahayn aad ku sheegtid, qofkaas civil suit wax lagu ku marsiin karaa. Maaha criminal law, maxkamada, maxkamad civil ah oo qofka markaas lawyer intuu qabsado kuma maxkamadeyn karo. Haddii waxyaalaha aad ku eedeysay cadeymo uu haysanna, uu qofkaas xaquuq lagaga qaadi karo oo intaasoo lacag intaasoo boqolaal kun oo dollar oo qofka lagaga qaadi karo haddaad haysanna ciqaab ay kugu dhacayso. Marka dadka badankii Soomaalida aqoon uma lahan dambiyada laga sameeyo cyberbullying iyo internetka, waxay u maleeyaan maadaama gaari aad ku dhex jirtay ama gurigaaga aad joogtid, waxaad rabtaa qofka ku samayn kartaa waxbana consequence kama imaanayo. Every action there is a reaction and consequence. Marka intaasaan rabay ninkaas walaalkay inaan ugu nasteexeeyo, waxaa ku dartaa waxa soo dhaca waxa ka horeysa inaad laysanka social media aad haysan kartid. Marka idin wasdaray ana shaqadan waxaan ku faasiinaya iyo horta ilaahay ka cabso qofka iimaan lahaa. Ana culayska ilaahay ilaahay ka cabso qofka yaqaan lagu yiraahdaa qofka duu ilaahay ka cabso aqoon si loo dhuf lama yaqaan qofka duu ilaahay ka cabso iyo halow ee suugumad u tah di qofkaasi ilaahay ka cabsado maba qalbigiisa gali maysaba. Hadda goor reemadu waxay dhahayn ee 104 tan aqaanaa waa ka akhrisan maaya ka adag. Marka waxa weeye niyow ninka wuxuu kugu ximay maaha cyber bull maaha ninka wuxuu ku dhawaa argagixiso ku dhaa waxa uu ninkan kugu dhaartay inaad joogto Ingiriiska oo deganta oo xaramka la joogin. Ninkan wuxuu ku dhahay daroogisto u ahaa darooga laga dhaqay fiir dulmiga intaa leeg fiir. Ninkan wuxuu ku dhahay lacag buu daahir ka qaataa oo la siiyaa oo mushaariu ka yah fiir. Macnaha waa dibi waaweyn waay maaha xitaa wax oo lawyerka markuu qabto maxkamada horey ka qabanaya maaha xitaa anigu weligeen dacwo jira waa aqanaa mugta. Qofka laguma dhihi karo waa argagixiso in Amerika siisanaad ta qof Amerika jooga soo ku dhihi karaa argagixiso waay soo ku dhihi karaa ninkan daroogisto Ingiriis waay saas burina somarta maxkamad hore ka qabanay. Marka kiiska adoon hawaaran adoo wax ku sheegin lawyer ku transfer kareyso qof kasta lawyer uu leeyahay wabila tawfiq u daa legalka u daa midi kalento qofkan waxaad u qabtaa adi qofka gar qaadaayo oo rabo ama ku dhageysan kara oo karti u leh inuu ku dhageysto muduu kuu garaacayaada u tagto qolkiisa qofka soo fiiri qof ku dhageysan kara asaga oo waajib oo micnaha karti uu kuu dhageystana ma aha. Muxuu rabaa marka wuxuu rabaa marka waa in dadka Soomaali fahmaan qofkan wuxuu rabaa ila muran wax leedo boorin buu dareemay dadkii waa wada yasay waa laga wada tegey wax dhegeystay wax dalkii soo qaaday meel laga buunbuuniyo male dadkii dhan baa iska yasay. Marka ninkan wuxuu rabaa waa ila murba uu sawirtaas oo ka rabaa taanta oo kuwiinaha taa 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 gabdhaha waxay sameeyaan gabar baa dirac soo gadanayso diracaas markay aragtay mid kale dirac kale dirac iyo kale raadihii naag baa qasqas ka shaqeynayso naagta kale xiladaana qasqaskan ka shaqeyna qasqaskii raadinay waa koobi. Marka aniga hadda maxkamadan furtay waagi hore waxaan ka shaki jiray siyaasadda iyo marka madaxweyne Xasan Sheekh aad isugu fiicannahay yaa waxaa arkay in siyaasadiisa isa aniga kuma qancin soo u shaqeynayay iyo politikiis kuma qancin laakiin runtii mudnaan fiican oona qof la siinin baa laysii dowlad federaal legacy dowladda galmudug iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland intuba mudnaan gaar siiyey madaxweyne Muuse Biixigaas arkaysa aniga mudnaan gaara oo runtii aan u maleeyahay xitaa dhalinyada oo media isticmaashe ee reesheesa iyo ku Soomaaliland mudnaan aan la siin baa laga siiyey Soomaaliland. Sidoo kale Mustafa Cabdir mudnaan gaar uu siiyey anigoo meel kasta maanta mudnaantaas ku leh oo runtii dadka uga roonba oo uga caana roon ayaa waxaan go'aansaday saan ayagii aniga ma taqaanaa intaa xaggii xagga fiirsad Soomaaliyeed ayaa dhiban. Marka caawa hadaa ilaahda qabiil qabiil loo hadlo TikTok markiiba waa isku waalna waxdaani qabiil qabiilanta bilaabo iyo wax galbeeshdan bilaabo waxaan ka doorbiday warniyo wax kasta waxa ka fiican dadkan dhiban ee hooyooyinka ah iyo dadkan odayaasha masaakiintan hela gargaaro oo dhinaca wanaagsan ha loo jiheeyo sababtoo ah qof wax la siiyo waxa ka fiican qof dhiba wax la siiyo ay ku farxaan oo adduunya aakhira ah. Saa darteed maxkamadan sameystay waa kaalin kuubiya lagawada masiirsan yahay waa lagawada masiirsan yahay masiirka aniga lakuubiyna
daahir waa ana hadal ku wateed dumar marka walaac ay yihiin galooyada soo baxa moqti ku saar marka waxa weey waxa weey dadkii ninka hadoo maseer naagtay maseerto maseertir balasiya ninka hadoo maseero mar wax la siiyay lama yaqaan ha lama yaqaan waa dawacadii socodkeeda ka tagtay socodka nabiga gaar ah gabadhii oo maseertay haddii dharkii wali ay wadatay saddex shay iska bedelina ha hala qayim isku qayim maahidiin waxaan ku dhiraa macnaha meesha masabka ugu sareeya ayaa naga joogta oo bulshada ka joogta dadka qaar isku soo wun hal la murmin qofka qof qof xadi qof qof saad qof qof bala abaabul qofka aamusa dilin maqash daayro weligay anoo qof bini aadama qalbiga xumaan ugu haya ma seexan marka ninkaasna hadda maadaama waqti leyd ay tahay maka oo labadii habeenimo tahay wallahi lacadiim isagana waa cafi waxba uma haysto cid bini aadama waxba haystana ma lahan horta baarakallahu fiikum horta aadanow sheekh soo dhowow allah ku barakeeyo saaxiibka isku meel joognaa tahay noodeebaatay laakiin waxoogaa waxaan ka socda tiktoka iyo waxoogaa qof wuxuu u baahan yahay update noqdo ayuu u baahan yahay ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay wa idaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama hadday idila hadlaan ku wax magaratada ahay waxa ku tiraahday nabadgelyo bye bye deeg kuma khasbelid inaad raali geliso qof kasta oo ku dulmiyey oo dulmi kuu geystay ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay war hadday idila hadlaan ku wax magaratada ahay qaaluu wax ku tiraahdaan salaama maca salaama bye bye ku dhaha kuma khasbelid inaad gurigiisa ugu tagtid aad raali gelisid sidoo kale ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay walkaadimiina qayda walcaafiina can innaasa wallaahu yuxibu lmuxsiniin ilaahay wuxuu jecel yahay oo raalli ka yahay kuwa cadhadooda qarsada adii hadduu qofku dulmiyey wax kuu geystay cadhadaada qarso cafina laakiin kuma khasbanid inaad lagu haqabsatid aad tidhaahdid waan kuu imiday cafi saan kuu ahay noo kuma khasbanidid kuma khasbanid qalbiga ka cafi niyadda ka cafi kuma khasbanid kuma khasbanid inaa maaragtay intaga hortagtid aa lagu haqabsata waan ku cafiyey ilaadaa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 a
الله أكو بركة هاي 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 لكن لكن وحلو قبس مجري وحلو قبس مجري لو دي قف كبني هذا كاي مرتا هي مركا الله أكو بركة شيخ مركا هذا الموت كحكي سؤال كيسو ها وكتر تفرور فورنا أنا قطعي الله أكو بركة يا أنا كتيم أنا هاي خير أنك شقينا هل كان تكون معنا تيم سكون دوم بيننا هاي تيم كان وأجن هدقال بقصة أنا بدك عشان شيء جم إيه لكن إن تيك توك إن بدن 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 شوي ظاهر روح أصلا قانا إن بدن تيك توك أنا ترين شئ تونس أصلا قانا سو تيك توك أنا ترين ظاهر أصلا قانا وحنا فعلا سمع عليه حبيهم ورب وحي صو عدد إسكال لي جيّم قرن يسأل سوود أديك سدي أوين عضوبان أما يحصل ميان قارب حري سو يقول عشيخو قل بلقى عسومي qarbaxay laha rali hal qarbaxay la sheekhow qolba laga casumay hadmiyan baa lagu dhufanaya kaalay waxaan sameey fiiri ilaahay tabaaraka wa taala dadka mu'miniinta wuxuu dardaar ikhlaas niyad wanaagsan hadal cad nabiga wuxuu sallallahu alayhi wa sallam al muslimuna ala shuruudihim qofka muslimka ah waa inuu munaafiq noqon
nima wajiyi yeelan waa inaan la adeegsan karin weynaan isbedeli karin weynaan looga faa'iideysan karin arrimaha social media haday views noqoto haday wax kasta noqoto waa looga faa'iideysan karin waa inuu mowqif iyo go'aan cad yeesho sida uu sheekow caaw aan ka arinka yar wax weeyaan waa cuud daartay ku cuud daar laakiin waxaan kugu cuud daarina TikTok-ga xoga update matid lagu aago ku update gareynana waxa weeyaan nidaamka iyo shuruucda ee aan ka shaqeyno team sadaqo waa in aad loo ilaaliyo wi team kan cad badan buu leeyahay cado fara badan buu yeeshay anagu kama hadlin maslaxada daahir cali suu no daahir oo qofka jooga istifaaca lacagtiisa wata dhiil gareeya wax iska celiya ma difaacayno qofkii dagaal la galay laakiin waxaan ka hadlinaa wanaaga programka sadaqada ee aan halkan ka fulino ayaa dagaal lagu soo qaaday cado lagu yahay anagu daahir ma difaacayno daahir shaqo kumelin daahir waa in laan dheera qabiil ah reer ka dhashay lacagtiisa giftigiisa xoolihiisa gabayadiisa taariikhda awoogii isaga istifaacaya ina inaadirka ka difaacayno aabihii ka difaacayno inaadirka ka difaacayno laakiin anagu waxaan difaacaynaa arrinka muxsinimada ee qolkan ka fula ee aanu habeen kasta hooyo Soomaaliyeed oo baan ku caawino arrinka cid kasta oo ka hortimaada waxaan u aragnaa cadaw baan u aragnaa cid kasta oo ka soo horjeeda qadiyada ixsaanka iyo samafalka ka soo horjeedana oo mucaarad ku ahna cid u tagta waxaan u aqoonsanaa inay mowduucan ay dhabar ku yihiin marka tiimka maxkamadda uu maaday riyaad aad uga fogaada cid cadaw ah ee umada inuu caawino ka shaqeynaysa in u baabo programkaasi yaan loo tagino yaan loo dhawaano yaan la sheekaysano qof hal dhaho waana mahadsantid barakallahu fiikum su'aalana wadan ku raaciye suldaanka intuu ku yiri geymamkii oo qabiilka oo boqorku oo approve garay jiray ayaa la joojiyay sadaqadii waxaa la doorbiday in lagu bedelo sadaqada masaakiinta loo aruurinayo daahir go'aan wuxuu ku qaatay boqorku inuu san dib dambe geeyman qaba ana reer hebel yaani inta loo yimaado ii cayaar in dumarka iyo hooyooyinka iyo masaakiinta baahan lagu qoodiyo marka nimanka waa caraysan yihiin yaani maqaam sar iyo madax meel sar ayaa dadka u saaranta hawl adag ayaa mujtamaaca aad bulshada ugu jirtaa adigii suldaankaba iyo tiimkan Allah idin barakeeyo update ma tihid adkayso hadda ka bacdi ha atisione ha waxaan rabaa horta inaan idin sheego horta dadka culimada ah waxaa la rabaa inay dadko dhan ay u dhaxeeyaan oo dadko dhan ay wanaaga faraan oo dadka hadii xataa isku dhaco marjici loo laabanayo inay noqdaan oo dadka heshiisiyaan marka sidaas daraadeed in team oo ka qayb gala qofka culimada aniga kuma talin lahayn waxa fiican lahayd aniga waxaan waliba aad u jeclaan lahaa in aan xaramka aan culimo badan aan joogto oo Soomaaliyeed in aan culimadaas inta mar aan isku keenno in aan gariyaqaan iyo walaalkeen daahir cali soo labadaba laba noo walaalaha waayo oo ilmo adeer ah binaadanku waa isku dhacaan in arintooda xataa culimo ee gasha Soomaaliyeed oo heshiis halkaas laga keeno oo maslaxad laga keeno fiiri xadiiskii saxiixa ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey qofka ka shaqeeya sulh bayn naas laba qof oo muslim ah oo isku dhacsan qofka ka shaqeeya inuu ka ajar badan yahay qof jihaad fi sabiilillaah ku jira waa ogtiin jihaadka qofka nafsadiisa inuu u huro ilaahay tartiis uu jihaad dagaal u galo waxaa ka sii ajar badan qofka ka shaqeeya laba qof oo muslim ah oo isku dhacsan wanaagooda iyo sulxooda in isku keeno marka in waxaan jeclaan lahaa aniga hadda ninkaas wax walba iga sheega wallahi cafis baa u tahay wuxuu iga sheegay horena waa cafis waxa dambe uu iga sheegay doonana waa cafis marka idinkana dad walaalayaa tiin waxaa meesha kugu imaaday sadaqadaas la aruurna inaan ka qayb galo ana sadaqada wax ka baxsado barnaamijkaana waa barnaamij khayr ah weeye marka hadii xataa asaga uu qol sadaqa uu soo furto oo sadaqada dad muslimiin uu aruurinayo uu iga cusub asaga xataa uu tagaa cid walba uu tagaa wax koox aniga inaan ku biiro ma rabo dhamaantiin walaalayaatiin dad Soomaalaatiin waa ii simantiin marka intaas aan rabaa inaan idinkana aad ogaataan walaalayaal waa maasantiin suldaanka adaa iska leh maya suga maya hadda aadan deewa waa warki waa baynu cadeeyay aadan waxa aadan dan ku tiimkan ku ogaayeen gruubkan ka tirsanaa ee dadkuna de wada shaqeeyaan oo xulufada iyo waa jiway jirta hadda wuxuu baa inoo sheegayba inuu si toos ah inoo la hadlay aad walaal ku barakeeyo wax dhibaato lagu ma qabo qolka doonta waa tii kartaa laakiin muhiimadu waxa weey maadaama qolkan qolki ugu weynaa ee arrinkan aanu kaga shaqeeyin barnaa inuu kaan ka nahay oo ragga aasaaska ah qolka lagu ixtiraamo ee lagu respect garay aanu ku jirno dana caawa talada hadii qolka la soo furo oo
والله قريب كداي موتك يا ما وعين ما تلفن تلفن باسوق هسه قاعد تلفن كيس سوبا نغيتي مرك مرك وحويان إن قفل بأنيق وحان كفاية إيش كفاية إيش أنتم مغيرين ونا قال قف في شاء مرك إن أنيق ظاهر وحان كبر تي قف إن صدقة ضدكم مسلمين أول مرة يا سيد الله أنيق إن هذا الموت قل هذا الموت قل هذا الموت قل إن شاء الله الدنيا إن محمد ما شيخ سودانو حد هوش ما أني أني ولا بس مصاحب ما واكبة تيس واكبة تي واكبة تي وكون استيحانية النبي صلى الله عليه وسلم الدين استيح وكون استيحانية ولا لو أنو حمقري منافق مية أنو إساق يدور هورش على أبان هذا العذبان والله والله حمقري والله عمر مقري يا ذرو وادخل دمته والله وادخل دم بهاي الساعة أنو هذا ولاك آدم أما منافق الله يأركو أما خالد ينلي أرك أما صاحبك آدم حلو فهمي إنه فيوس رادنيه وقولك اللغة يرو وكون قف داوري وتجيه وخلق اورو اساس فهمي شخصيا بيرسنلي انا محمد قري انها مرت على بعض ادنو ان ادرو فيوس ادو وحشيغا اي هبن كاستاركا وحن كسيخنا يدو شكون داوانيس او 10 كون داوانيس ان ادرو ادنو الهي تبارك وتعالى منافق نمد ما جعل انا وحن كهلا هبلك عد ما كهلا ترو والله والله اما ينع اما جعلو او انها مرت على بعض هي الهي تبارك وتعالى وحن نو شيغ هبلك عد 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 ان الشيغو الهي تبارك وتعالى كل هذه المنافقين مدقل مدقل صدق شيخ مدقل انكو صليق مدقل بارك الله فيك الهي مر كل هذه لايكو منافقين تا ايات القران وحن نو شيغ مخو يدي فيري دغيست وحو يدي مدبدبين بين ذلك هذو فيري الهي بين كل داري مدبدبين بين ذلك لا هؤلاء ولا هؤلاء وايات القران الهي وحي المنافقين تو waxay u dhaxayaan kuwa aan maaha adkaatay waa mudabdibina meel adag buu ka tafiri hadaru fi dahdi ilaahay baan ku dhaare fi markaa suldaano ariga hada ana hada umraaf ugu tuma misamiyaa hada majtahadana hada ma ya sheekh suldaano ma yo sheekh qoyo sheekh tag fiiri fiiri ilaahay baa ku dhaare aayada quraanka u fiirsada ilaahay baa ku dhaariyay u fiirsada ilaahay tabaaraku wa ta'ala markii uu munaafiqiinta uu tilmaamayay dad badan baan carabiga aqoono u macnay aayada macneed waa u macneynaya si fiican ilaahay tabaaraku wa ta'ala wuxuu na leeyahay markuu munaafiqiinta uu ka hadlo xuri mudabdabiina hadeeg waa mudabdabiina bayna dalik mudabdabiina waxa ay u dhaxeeyeen bayna dalika arin bay u dhaxeeyaan oo haaulaa iyo haaulaa qabiilka iyo qabiilkaas u dhaxeeyaan yaacna waxa laga wada xal leeyahay kuwaana ma aha muslimiin ma aha kuwa xagaad joogana ma aha gaala ma aha ee waa mudabdabina bayna dalalka labadaas u dhaxeeyaan waa hilib aan bislayn cilnaheyn ana hadal cad baa lagu yaqaan aadano in aadaro waxa ku haya xeerka article 49 baa ku haya ee qolka إن ترى عاودوا نلا شقينا هي أنا احترام كوهينو إن عاود ترى هذه بالقول صافرة أنا عيسى ريو لقى صاحري أقولي كل بباتها توش وأنا ذكر كوني هبرش على عدي جحية ولا صاحري أنا احترام هي وحوي القول كوي مطلق عاويو أنا واحد كل واحد أتجي يا نها دخل صافر تهبل وأنا أتجي يا يو وأنا قيب جل يا يو نادر معها تيم بينو هين تيم صدق بينو هاي إلى هدت بين السجونني لعق اسمه صينه وحما خلقنا ولا رأيه لا حصلوا هذا كذا وتي عيدي وحنا معنا يسا إن المنافقين في الدرك إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار إلى عباد تبارك وتعالى منافقين تو حتى النار ما قالوا حيقليا هقيل كنار ما يش هوسي هلك هوسي قدك هوسي قليا مركب نما يو أنو كلك صاحبك ولاك وي سكدلان شجنا سمجالان شجنا ina ku xad gudub marbi laakiin ninka waxa arkaan wada khaldan hayo aadan wala soo laabo hadaa qol kale oo socoto lagu gacan haadiyana oo fuse lagu gacan haadiyana walaala waa fasaxan tahay caa laga bilaabo qolka ka fasaxan tahay waana maasintii ha marka muudiga marka horta horta neeho laba sheeb inaan ka hadlaa raba qodobka koowaad suldaano dhor jeerna dad badanna waa ayagu tacu ka way imaadeen si gooni ah oo private noo kuula hadlay suldaano qofka binaadanka ina ceebiisa sheego ma jecli waxa walaalo meeshan hada u joogtid ina dad walaala ah oo isku dhacsan ina ka faa'iideysatid oo daahir iyo gariyaqaan arintood ina ka faa'iideysatid oo adiga aad magac kaga raadinaysid daahir walaalo aniga mustawahaas waa iskala weynahay inaan qof aniga dulmiyo qof kale aanu rabo inaan sumcad ka raadsado aniga waxaan sumcad ka rabaa Allah subhana wa ta'ala gariyaqaan iyo daahirna waa laba qof oo ilma adeera oo adiga iska ka xiga barina heshiin kara marka waxa ceyb ah inaad qof ku dilmaamtid hadda aayadihii iyo xadiiska aad sheegaysay waxay ku soo dagtay waa dadka
wad markii dagaal uu jiro oo gaala iyo islaam is dagaalayaan waraa fowdada dhaafa dadka warwareejinaya dhaafa culimada daayada ilmaada kala warwareejinaysan aayadaha ku soo dagay munaafiqiinta waqtigii asxaabta dadka muslimiinta iska dhiga gaaladana la jira niyadda kaga jira aayadii ku soo dagay meeshaan kuma habooneyn sababtoo ah labada qof oo ishaysta waa laba qof oo muslimiin ah garyaqaan iyo daahir laba qof oo muslimiin ah walaalaha ilmo adeer wey marka labadoodana inaad mid gaal ku tilmaantid iyo munaafiqiin sheego labada qof muslimiinta ah markay isku dhacaan waxaa laga shaqeeyaa wanaagooda xumaantooda lagama shaqeeyo xumaanta bini'aadamka laga shaqeeyo maxamed daawud marka hal point ka rabeena hal daqiiqo midda kale ugu dambeysa waxa weeyaan niyoho waxa ay tiri qolkan hadii aad tiimkan ka baxday xaggee ka dhacday inta weeyaan horta qolka adiga malihid qolkan daahir cali soo qolkiisa weeye anigana imaanshaha imaanayo ilaahan ku dhaartay weligay adiga cimaamad saar iyo adiga shaqsiyan intay soo wacdaa waxaa igu tiri qolka inaan daahir weydiisano weeye xaqaan leenahay intaasoo saacadooda habeenkii saarannahay lacag inool ku sii wey adaa igu yiri oo cadeymaheedii hayaa oo wallaahi oo billahi tolahay anigana waxaan kugu jawaab waa ogeed aniga nin macalin jaamacadeed ah waa shaqaystaa waxaan daahir ka rabo ma lahan waxaan qolkaan u imaadaa ilaahay dartiisina waqtiga sadbog waxa marka daahirow wax yar sugulaalo marka aayadda qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin ومن الناس إنسانك وحكو جرى من يقولوك ودها آمنا بالله إلهي ورميسنه وباليوم الآخر يمان انت قيامه وآخرة لكن وما هم بمؤمنين مؤمنين ما هم ونعوذ بالله إلهي كواس كامر ديغو علمي إيه الدين تواب مرحبا إذا حسو عليك ستي أسهو كواس بكو جرامي إسوك إسوك دائرو ولا لو إسوك مركا وحاويان قف البو علمي برتا ما أهن مؤمن إلهي لكن وحاكر جرينا مؤمن تاي لكن آياتها استعمالي سيد استعمالي مفي عدو وحيالها نوع عصو وكلا مدى كلا وحاعب إن آد عنيغا oo aad ogtahay inta jeer aad ila soo hadashay oo ay tiri daahir lacag noo weydii oo aniga aan ka diiday oo cadeymahaydii hayo inaad had ii tiraahdo qolka saan way waa ka tagaysa qolkan awalna imaanshaha volunteeran ku imaanaya ilaahay dirtis haddaa ka tagana wax dhibaato iga imaanaya ma lahan spokesperson noqol kuuma tihid intaas rabin aan kaaga haro asalaamu calaykum dhaaro hal mar maaha hadla de weydiiyeymaya cadeenbaama rabay aan shidada anu moogta munaafiq miy moogta weydiiyey way muud gala de walaal muud gala allah barakey an yar ma hadlaya culimmada halkaa ku kala joogeen hal mar horta aadanow allah ku barakeyn adeer ani sudda xasan baa la yidhaahdaa social media waa adigu timi aadanow anaad igu timi anaad kugu soo dhaweeyey sacuudiga anaad kugu soo dhaweeyey waan isnaqaanlabadeenu si saxaas u naqaanlabadeenu si saxaas u naqaana qofka aad tahay waxaa ka shaqaysid waxa aa barato aas u naqaanaa inaadarow qolka inaad isku qabsanno anaan ku kashifo ma doonayo inaad diinna ma taqaani diinna maad baran ani daahir cali suuba markhaati ka ah waxaan bartay shahaadooyinkayga aqoontayda sheekh rusheeye oo hadda youtubeka igu jira baa ii markhaati furay waxaan bartay jaamacadda ka baxa inaadarow yana iskashifi labadeennu inaadar waxa ka shaqaysana waa isognaa waa isla joognaa labadeennu biigga hore ma keen wada joogna allah ku barakeeyo ma rabna inaan iskashifno waxaa ti daahir baa soo wacday anu hadda codkaaga aan shidi karaa walaal allah ku barakeeyo ma rabo inaan aadan mudgal gariin walaal allah ku barakeeyo mudgal ninka sudda xasan baa la yidhaahdaa afar telefoon buuta daahir u yaqaanaa mum kaftamo arrimaha qaar kama kaftamo allah ku barakeeyo meeshan iyanaa isku dhicin makaba walaal riyaad aad degantaa makaba ma joogta jaamacada ka baxday islaamina ma joogiyowarbalmuud anagu meesha waxa wanaagsan ka shaqaynaa in las qabsado iyo in las acaayo xoogaa mataqaanaa xoogaa qof kastaba qof kale waa yaqaanaa wuxuu yahay laga rabo been abuur iyo laska sameeyo waxaas iyo hebel waxaasaa tahay qofka sharafkiisa iyo cisigiisa in mataqaanaa lagu xadgudbaahay meesha xoo maahan iyo dadkan dad fiican weeyey nin kastana sharaf iyo qiimuu leeyahay meeshaana anagu dadka lacag kama rabne
دار إلهي يروع عاونا مركي سعيدين وحبا أنا معنا يمسك كلنا إنا سبسطان إن شاء الله مدك السياسة دا أو محكمة ديدو أنو قيب كم معها إن دادك الشارع الله قصمي وحاس أنا قيبت حراريسي حرابة حرابو قيبت صدقه صدقه مركي والله بني موشيق لو أضيق في الصناعي صوماليد موقت مالكم الشيكران مركي مالكم الشيكران